mas-uuliyadaha dadku ay raadiyaan oo ay xoog iyo xoolaba ku bixiyaan waa kuwa dhacdacalahoo walaga faaiidayo mauuliyadaanhaynay inaan dhibka heln maadeemaanhelin dheetaugu weynllsubanaaatisa inaan ajar ga helno ummadeena waxaan usoo qabanay ilaaa subaaaaambiyaduna sideedaba shaqo acmaal hadaa aagto dantaguud ia la abanayo waaaqaauga dayannambiadaebiadaisint iyo culmmada somaaliyeed yo culmmadacaalamkuga dayan ajarka ilaahay kuleeyihiin ummaddana dantoodaa ka shaqeeyaan marka taasaan waxaa waaye wax weyn akoonada dahabshiil iyo salam bank nooga furan keliya uma shaqayno ee akoonada akhira in wax la gashtay rabaan aadmaaii axmed cabshiir runtii hawl fiican ayuu guryasamo uu ka soo qabtay toddobadii sano o uu joogey haddana ma filaayo in galabta halka intaan ku sagootino ay alkaas ku dhammaanayso hawshii uu guriyasamo ka hayey ee aytahay markii raashinka

asaga hadduu meeshii ka wareegana halkaa ku joogsanaysa taageeradii iyo iyadoo lasii labanlaabay iyo iyadoo lasii qurxiyey oo ah inay meeshani tahay meel dadku ay leeyihiin oo uusan axmed abshir gaar ulahayn oo ka dhexaysa in la muujiyo gudoomiyaha agaasimaha cusubna eelala shaqeeyo sidi amed loola shaqaynayey axmedna khibraddiisii iyo iskuxerkii bulshada inuusan ka bakhaylin hadba meeshii uu mari jiray iyo furayaashii iyo wadooyinkii iyo luuqluuqyadii uu ka bixin jiray markay arintu adkaato inuu utilmaamo inagoo dhana aan garab usii wada noqonno waxaa rabaa inan umahad celiyo agaasimihii hore axmed afshir gedi oo shaqo fiican ka soo qabtay arimaha bulshada dadka waxay ku yaqaanaan muxuu ahaa inuu agaasimihii guryasama aha laakiin howlo badan oo arimaha bulshada ayuu ka shaqeeya kheer allah siiyo

agaasinkii horena waaan ku salaamaya ku bogaaia ara iyo aramo oo runtii aqystay waan rabaa inaan usoo dhaweeyo walaalkay cabdinaasir cmar cabdlaahi kusoo dhawo walaka aada usube aran alka taala aarab sio lema aa odeer d gara kartaa maliyak waibagaassooba alaaa med abshi gedi oo runtii alin dahakasoo aatay todobadii sndambeysay alxamdulilah ilaaha mahadda iska leh subaan qaadirka ah waxaan aad ugu mahad celinaa walaalkay geedi waaaleya insa alla meelsan ilaaha subaan qaadirka haku geeyo howshaan aad soo qabatay waa howl lagaaga mahadceli doono lagugunaxusi doono insha ala taal ilaajir badan aad uga haysay guryasamo howshay haysa howl yarma ahayn howl weyn waaye waa soou sheekh cabdixayi u sheegay xididka geedka lama arko marka dadkii badnaayo walaalaha ahaayo garab joogay guryo samo insha allahu tacaalaa weli way garab joogi doonaan aadaan idiin wada salaama waxaa nafteydaiyo naftiinaba aan ku dhiirigelina in maxatoo aan samafalno in aan wanaag samayno adduunka iskaa wax u qabsay ku shaqeeyaan ayaga oo colaad iyo dhibaato aysan soo rafaadin sin dhib aysan qabin oo nolosha ay caadi u tahay annaga soddon sano adduunka aan ka dambeynaa maxay ahaydtood e baalka noogu qoran marka dhib badanaan qabnaa khayr badanna waa haysanayo ilaah wxuu nagu badbaadiyey isu samafalkaas soomaali caade iyo dhaqan iyo diinbu u ah marka wanaagga aan ka wada shaqayna insha allahu tacaala aanna isgarabsano agaasimihii hore oon badaadino hawshii quruxda badnayd uu soo qabtay asaga iyo bahdiisa gurisamo oruntii shaqada iskaa wax u absa lagu qabto soomaalida uba badno dad maaragtay masaalix iyo maaanku dhaaa dano isukeene nama ahayn haqooyinka noocaaoo amaabusaaiogtguyiin aa ajynna nsha allahu tacaal ururo iyo hayado iyo maanku dhaaa auwa oo aiaaa haeeya qoysaska iyo maanku dahaaarimaa bushado dhan inanaa aaan sababto ku jia dantailada dadkeen iyo dakeeiaahu taaogaai hii wanaagsanu soo qabtay sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub insha allahu tacaala in ilaahi isagana meeshii la dhigay meelka wanaagsan uu sii gaarsiiyo guryo samo waxa waaye kuma cusbin in agaasima ka noqdan kucusbay laakiin si gaara dadka daaha gadaashood ka shaqeeyan ku jiray si gaara waliba agaasimaha haddan xilka kala wareegayo abh amedeedi axmed abshir geedi ayaan si gaara ula shaqeynaye markaygu horena arimaha bulshada waaba ku dhex jiray gaaraan dhanka waxbarashada uga dhex jiray waana meelaha qoysaska inta badan laga soo dhiso ayaan ku jiray marka iha alahu taala waaan rajenayaa meesha guryasama hadda la keenay quruxda badan iyo hoosha badan laga soo qabtay inaan ka ambaqaado meel intaa kasii qurux badanna aangeeyo ayaan rajeynaa insha alahu taaala aanalo aad u odsanaya geedi wanin odaya